وأيدي السلامي ولا ليك خالقة سود بذا ما أنت حب سود واتين قضاء ماشان حاي وجر هيلب هيلب جيل واي وحرب قضاء كان عرق إنك صوتور إن شاء الله سود بذا ما شاء الله هيلب كي هاد سوجر جرتي واكس كالس كارك فريش واي وسوجر جري إن رح لحد سوجر جري يري زائد معها هذه سي سقار عمل إيه مركز دكسي يقعد كي بسم الله ما شاء الله أساع انتظر وقبل بعد قال اسك أرك واك سدو هذا وحكى له ده قبل دكسي واك سوى إذن كهر ليحي دكسي أنا نقصور بدو كورد الله وتعطى لبرك مكفيق إنه واك سويلي هليبك وحار واسف يعني إنه يو كرجل كوكتين نقسم كرابيا كشوي أنت هذا كلا تبريس هسوي تجابنا يا بريس كان وعسوبيا هاي ويجو عسوبيا أنا ويجو عسوبيا يعني أنا وحاء هدت كهل كبريس لقب صدى ولي لو بريس استعمال بريس كان دوات يحمس حمس مرة حمزها حمزة لبضة استعمال هذا كم ويجو عسوبيا هاي كل أسلا أركنه صدوك صبح وأسل سوي تجابنا يا صو خص فحير inta bardhadi waxa si aksis jarnaayo hilibkii markaa waxaan hadu xasimi digsigii astib soo saar saliid oo ku shubtay een bris walba wuxuu leeyahay seys saliid qara oo xajir oo saliid badan qara oo xaro saliid yar markaa kulli iskooda si ma ahan markaa kan waa salti jaabidoona dadankana idin ka dhisaayo laakiin se aragtidan dhankiina waaye marka waa ka sad briiskii basasha ku soo shubtay ani briiskii waa taqaaniin briis xawaaji laga badinayo kan laga badinayo ma jecli briis iska simple ah oo iska cadaan ee cadaan zaidna ma ah laakiin uu dalacay yahay kolaysa u karsado waa taqaaniin hadan kan isla aragno insha Allah horta briisku wuu fiicnaa een muhiimayn dadar zaid wa laakin dadankiis wiil lama qabsanin ani hada maanta igu horeys uu iska macaanay laakin dabaad ma gaarayo taas khatar eh laakin kan uu iska fiican yahay asina marka waa ka sad briski oo soo shubay briski waxa waa dadar fariiro leekana mu baahna shiilataan badan iyo warwareejis iyo xas dhamar baa dhaw ka jijaba وحدوج جوان مرحو كانوا خنا مفانتي هاد هي اللي خرفوا كسو درسده هي بس شيء ده وحير ومحالا ده حواجي وبيبين إيه واللي ملير إيه وكسو درسده سوددن في عن إيسي إن محالا ده إنت سأسكو شيء لا بس جنبي جا سو خادنا جنبي جا كدرسده وكاس جنبال إسكا دافع عفماتك مفعنو عن لكن والله خبصدي لا عندي سعنت ما وكري كريبي بمشي جاي واكس الدحير لا لا بيسا بيا اكس كي دكسي او اكس كاها واكس ان محالا دها ملغ مار ممكته دكسي اشكال والد خالين وكبي كلال وكسو صار تمر كبي هي كلال كاد بريس كي جدا واكس وحير لا وريجني هرت تذاك لو حايدين كدو جينا دكسي كالاتو waxa ku dhaa markaa shiilaysid inuu cuntada kuugu dhigo amaantana wada kartaa ku dhaa shiili kartaa kan asidan sabiibax sabiibax maanta dhan waxa suugu yahay briiski digsiga no hoos ku dhigo oo wax yar iyo huriyo oo gugub ma lahi jiray ugu dambeeska amal ii noqdo kanag waxa ku dhahay inuu hoos wax ka dhigaa suugid waa ku wareer maalinta ku herbadiya tahay diin laakiin muddo dheer kaas la soo dhaqmay ma fahanteen kam waa igu cusub yahay marka dawaakaas briiski oo soo badbadayaa dabuulkiisa oo dhiiba dabkan zaid muu dheereenay soo haysala aragno insha Allah muuqaalkan maalintii waxaa rabaa muuqaalka horta ku maasintihiin laakiin waa yaabanahay ani maalinta u soo jeestay YouTube waxaa arkayaa dadka ma waqtiga ay soo gelinaya xuna u maleynaa hadda saaki mida soo geli hadda kan waxa rabaa dan waqtiga sida caadiga ah ehna soo geliyo soo hadda kan daawadid kan kale tan ii soo daaw baakana briska sidaan u soo baxay oo qurux badan yahay dheer kale iska arag ma sha Allah meeshan kaamiradna ii shidnaada umaleenay waxa keensada digsiga een barda soo jirta xabad karoota ah waxa rabaa in la isku shiilo intan bisbiim ku daray waxba ma ku daray
waxa rabaa inoo shiilmo hilibka suqaar ahaan camal ah kaliya rabaa laakiin biyo mugu daray adduunka waxa uu nacbaa bariis iyo maraq isdaw socda uu nacbaa ma jecli haddaa tiim khaleel khaleel iyo aa jeceshahay wax la isku qaadana waa kas anisaana u karsadaa abuukarnisaana uu jecel yahay markaad waxaa sameynayaa waxaa rabaa baradhadii iyo saliidii iyo karootadii inaa isku shiilo horta oolafaha iska dhexgeliyo ee ii guduudato biyo la-aan biyo haddaa ku daraa dhow baradhadan way ii jijabaysaa wax walba dhadhankan wuu iga tagaa marka ma rabay maadaama bariiska loo cunayo waxaa rabaa inaa kaala arag ka dhigto insha allah qof walba si uu yaqaanaa kolle anaad saana u aqaanaa saanaana jecelnahay marka ani kuugweynna ahay ma idin dhahaa cunto karin si fiican waa u aqaanaa ma u aqaani ma idin dhahaa laakiin kistoo reerkayga uu ku dhaqo karaa ama qofkii imaado waa iska sii karaa ma fahanteen haddii hilibkii aa kusoo darsada iyo baradhadii isdhexgelinaya waxyar cusbadiis iyo maxaa lalaa kabsar caleynta si wixiisa udhiiba bis ha i wareerin laa afaar ahaan saliid badanna ma ku jiro horta digsigan wuxuu igu saacidayay saliidii badnaay oo hollob liskaaya sii jiray aa ka nastay markaad waa huurinaya waa ujeedin markuu ii soo huuro aa cusbadeeda waxayga adduunkayga ku darsana dhadhanaan kaal iska aragoo ii noqonaa xataa kabsar caleynta oo kusoo darsaday ani kabsar caleynta saa samaysto waa aragteena umaleynaa waa shiidaa asii itoonta saliidaa ku shiidaa kadibna firi wax bacyar yaroo ku xiraa halhal qaado inta igu filan waxaa gashanayaa frizalka kor hal bil haduu ku yaala xataa kaama halaabaya because waxa halaabitaanka ugu badan waa kabsarta oo la hey karin mafahanteen markaad waakas dabkiya u gaabii soo igu gubanin basashii burburooniga ku darsanayaa bis waa inta kaleoo isku dhamaato bardhadan kaal araga ii noqoto waa ay bislaatay maanta qadadeena intaan waaye inta haysata allah u ziyaadiyo intaa haysaninna ilaahay subxaana watacaala ha siiyo insha allah anigana ilaahay ha ii barakeeyo ilaahay arsaaqati waasacna ha isii dhammaanteena ha isku soo duceena asxaabteeda waxayr cusbaa kor dhac ugu soo siiyey anaa jeclaa dhanaan dhanaanka laakiin dhanaanka zaaidka ah ma jecle marka waa kanaa saanu diyaar noogu noqday wax u dhiman hadda waxaa waa inaa la cuno lee ma fahanteen cabitaankeyga fashonka soo qaatay waa soo jarjara waa soo shiiri marka kaal iska arag macaana ku dhexe qadada xaajiga waa loo diyaariyey waa kanaa marka cabitaankiisa iyo maxaa la dhahaa maraq hilibkii sidaanu kusoo baxay bariiskiina waa kaas quraxlowgaas soo noqday dhedheerka ee qalanjo qoor dheer allaa bariiskaas soo dhawaada.